madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixe Cabdi isagoo ku hadlaya magaciisa ka dowladda iyo ka shacabiga reer Soomaaliland waxa uu taasi u dirayaa waxgaradka waayeelka aqoonyahanka qoyska ehelada qaraabada asxaabta iyo shacabiga Soomaaliland iyo shacabiga Soomaaliland oo ka baxay Allah uu naxariistay marxuun Xasan Axmed Ciige oo loo yaqaan Xasan Duse oo ku geeriyooday xalay oo ay taariikhdu ahayd 5/4/2018 magaalada Hargeysa marxuunka oo ka mid ahaa dadka magaca kule guud ahaan dhulka Soomaalidu degto Siibo Soomaaliland waxa uu madaxweynuhu ku sifeeyay halgamaa ka baxay qaranka Soomaaliland laguna xusuusto waqtigii 1970 ayaa qadii 80-maadkii oo ahaa xogayaha dowladda hoose ee Hargeysa isagoo door weyn ku lahaa qaabaynta iyo nishqada xaafadda caasimadda Hargeysa qurxiyeena magaca xaafadda Jigjigeer oo waqtigaasi la dejiyay dadka soo barakacay xuduudaha Soomaaliland iyo Itoobiya sidoo kale waxa uu door muhiim ah ka ciyaaray dib u dhiskii dalka iyo habeyntii shacabiga Soomaaliland madaxweynuhu waxa uu marxuunka Alle ugu baryayaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo waxgaradka waayeelka aqoonyahanka qoyska ehelada qaraabada iyo asxaabta iyo dhammaanba shacabiga Soomaaliland ee uu ka baxayna Samiriye Iman Saadiqa Kasiyo waa Xabiibe Mataan Hoori Telefishinka Caalamiga Star magaalada Hargeysa.